gabarumaa tahay muuqaalkani dhammayso waad fahmi doontaa waxa aan ka hadli doono waa wax adiga ku saameynayo oo dhibaato weyn kuu keenaya haddii aad ku jirtid waqtigii maaragtii qaangaarkii aad soo dhaaftay waqtigii maaragtii shahwada ay kusoo galaysay haddaad soo gaartay ilaa iyo waqtigii aad ka dhalaysid ama waqtigii aad ka dhalmagoysanaysid haddaad ku jirtid muuqaalkani dhammayso waad fahmi doontaa waxaan ka hadlaya waxyaalana ka baro wax cusubna haddii kugu cusub yihiin cilmi korosho ha ku ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey meel walba joogtiin kusoo dhawaada chanelka daawanaysiin waa chanelkii Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa lixda calaamadood oo maaragtay calaamooyinka ugu xun ama calaamooyinka aad ku garani kartid haddii ovarian cancerka kugu soo socdo. Ovarian cancerka waa maxay? Ovarian cancerka waxa waaye kansarka ku dhaca meesha ugxanta ay kasoo baxayso. Kansarka ku dhaca ovariska. Ovariska waxa waaye ugxanta meesha ay kasoo dhalata ama ay kasoo baxdo. Marka videogani muuqaalkani waxyaalo badan buu kuu tari doonaa, dhammayso ha ka tagin, dhexdana ha ugu tagin. Astaamahan ama calaamadahani waxaa ka mid ah kow, haddii aad isku aragtid wax loo yaqaano abdominal pain oo joogto ah ama pelvic pain oo joogto ah. Abdominal painkan ama pelvic painkan waxyaalo badan baa keeni kara oo aan ahayn ovarian cancerka. Laakiin haddii aad abdominal painkani iyo pelvic painkani uu taagan yahay, haddii uu waqti walba uu taagan yahay, ogow in aad dhakhtarkaaga aad la xiriirtid ama ka warhay ama dhakhtarkaada visit si sidii aad xaalkaaga loo ogaan lahay. Calaamada labaad waxa waaye haddii aad isku aragtid caadadii oo kaa qaldan. Caadadii oo kaa qaldan haddii aad isku aragtid ayadana ogow caadadaadu waxay noqon kartaa in aad caadaba aad helin. Kow, inay caadada ay kaa imaado oo wax yar ay kaaga imaado ama caado xoog leh in ay kaa imaado. Caadadan waqti bay soo jiitamaysaa oo saas ahaanaysaa. Calaamada saddexaad waxa waaye haddii calool dibir aad isku aragtid ama calool fadhi sida loo yaqaano aad isku aragtid. Tani waxay la xiriirtaa calool dibirkani waxyaalo badan baa kuu keeni kara. Laakiin calool dibir oo waqti soo socday haddaad isku aragtid, ka warhay in ay la socoto ovarian cancerka ama kansarka ku dhaca ogxaanta meesha ay kasoo baxay. Calaamada afraad waxa waaye wax loo yaqaano haddii ay suuliga aad aadaysay ee maaragtay sidii uu loora aad suuliga aad ku aheyd aad isbedeshid, calooshaada ay isbedesho. Waxaa kamid ah marka kuwani, kow, waa in maaragtay wax shuban aad isku aragtid, calool xanuun zaa'id aad isku aragtid, kaadi badan aad isku aragtid. Intani in ka badan baa kamid ah marka suuligaaga uu bedelmaayo. Ama constipation aad isku aragtid, calooshiba aan dhaqaaqayn oo wax saxraba ay ka imaanayaan. Calaamada saddexaad waxa waaye in aad isku aragtid maaragtay wax loo yaqaano galmadii, waqtigii galmo gabadha ay galmoonayso oo xanuun zaa'id ah ay dareento. Waxaani xanuunkani ay gabadha ay dareemayso waqtigii ay galmoonayso waxyaalo badan baa keeni kara. Laakiin haddii aad isku aragtid in uu jiitamaayo oo maaragtay astaantan ay socoto, mar walba ka warhay ama dhakhtarkaaga la xiriir sidii aad ugu hargaari lahayd ama ugu salgaari lahayd dhibkani. Calaamada kale ay gabadha isku arki karto waxaa waaye wax loo yaqaano gabadhii oo appetite-ka ka dhumo, gabadhii oo maaragtay lablaba zaa'idaa dareento, appetite-kii oo idil ka dhumo, iyadana waa wax la xiriiro dhibaatadani ama ovarian cancerka. Sheyga ugu dambeeya ama astaanta ugu dambeysa, calaamada ugu dambeysa oo maaragtay lagu garan karo in uu jiro ovarian cancerka waxaa waaye gabadhii oo maaragtay isku aragto xanuun dhabarka dhankiis ka dareento, xanuun oo gadaashaas dambe ay ka dareento mar walba isku aragto gabadhii. Xanuunkani waxyaalo badan baa keeni kara. Waxaa kamid ah haddii murqihii ay ku xanuunayaan ama xanuuno kale, hadduu infection uu jiro iyo waxyaalo kale baa keeni kara. Laakiin haddii aad aragtid xanuunkaadan in uu dhammaanaynin oo maaragtay mar walba uu taagan yahay, ka warhay in ama dhakhtarkaaga la xiriir sidii aad mar walba lagu ogaan lahay dhibkani inuu jiro iyo in kale. Sidaan isoo sheegay asxaabey, astaamahan ama calaamadahani keliya kuma koobano ovarian cancerka, laakiin waa calaamadaha oo joogtada ah
mar walba ee gabadha ay ku garni karto inay jiro ovarian cancer iyo in kale. Waxaa ka mid ah calaamadahan caadadii oo ka bedelanto ama caadadii aad isku aragtid inay yar tahay ama inay badan tahay. Mid kale waxaa waaye calool fadhiga, mid kale waxaa waaye maaragtay back pain-kaas, maaragtay abdominal pains-ka sidoo kale. Calaamadahani oo idil mar walba aad isku aragtidna ayna ka dhammaanaynin, waxyaalo walba aad isticmaashid si walba daawo u raadsatid ayna ka dhammaanaynin, ka warhay mar walba in uu ovarian cancer-kana aad ka fikirtid. Xabay, waxaan soo gaarnay gunaanidkii iyo gabagabadii barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin channel-ka ka ilaawina subscribe, like, and share. Waana ku mahadsantihiin sida aad subscribe-ka nooga saari haysiin, mar walbana sidaa iyo in ka badanba aan ka filayaa. Waxaan idiin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.